بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسن داوديال كنا سو دوادا وربحين غاراه او ان كو ايغي دونو نخركا كلان دحمراي مدحوينه موسى بيح عبدي يغودي دا بيشا سعد موسى اي هوداله او كو سو دمادي نتيجه لان مدحوينه بيحي او مركله وجي غبخ كلا كلمي مدحوينها سومالي لان موسى بيح عبدي ايا كلان لقاتاي غودي دا بيشا سعد موسى اي هوداله وحانا او كلان كاسي كغه قصدي ان اي كو ديسان كرسي مدحوينها دورشده سو سوتو اي مديسن بيشن فنبر سنت كان لبدا كن اي افر يلباتنكا مدحوين موسى بيح عبدي او دوان اون وچقبح كلا كل ماي قدد دن اي دعو اي بيش عيسى موسى ايا قوان صدي ان او قابل قدد ديگان كيس اي هودالي si uu iyaga garab uga helo hase yeeshee sida ila xogogaal ah ay u xaqiijiyeen loolan media madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale diidmo kala kulmay gudida beesha deegaankiisa iyaga oo u sheegay in aanay waxba kala qaban karin codka deegaanka sidoo kalena waxa ay ku gacan saydeen codsi dhaqaale oo madaxweynuhu u soo bandhigay gudida hoodaale ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hor dhigay garnaqsi adag oo la xiriira hanaankii uu dalka u maamulay toddobadii sano ee uu xilka hayay waxaana ay u sheegeen in dantiisa ay ka horreysiinayaan danta qaranka Soomaaliland kaasi oo ay sheegeen in uu halis ugu jiro burbur madaxweynaha ayaa dhankiisa ku karnaqsaday in uu deegaankiisa wax badan u qabtay hase yeeshee wixii qaranka ka khaldamay ay mucaaradku mas'uul ka yihiin maadaama oo sida uu sheegay ay jaanisiin waayeen isla markaana uu la kowsaday mucaaradad adag iyo jabhado kuwaasi oo sida uu sheegay xukunkiisa lagu curyaaminayay hase yeeshee dhanka gudida hoodaale kama helin wax garowshiya ah waxaana kulankaasi uu ku soo dhamaaday natiijo la'aan bulshada ayaa falcelina kala duwan ka sameeyay kulankaasi waxaana ka mid ahaa dadka falcelinta ka dhiibtay suldaan ayaanle suldaan maxamed indhacase oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha habarawal gaar ahaan beesha ciise muuse waxaana uu hambalyo u diray gudida hoodaale jawaabta ay ka bixiyeen damaca madaxweynaha isaga oo sheegay in la gaaro xilligii uu madaxweynuhu ka tanaasuli lahaa damiciisa madaxtinimo waxa aynu sugnaaba waa in uu shuruud la'aan isu soo dhiibo madaxweynuhu waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan dhaqanka siyaasiyiinta ganacsatada gudiyada hoodaale iyo dan iyo duco oo gartay in aanu dalku xaaladan ku sii socon karin hambal iyo dhammaantiin ayuu yidhi suldaan ayaanle geesta kala dhowaan ayuunbay ahayd markii madaxweynuhu uu la kulmay gudida dan iyo duco ee beesha ciise muuse kuwaasi oo uu ka codsaday in ay dhisaan hase yeeshee wuxuu kala kulmay garnaqsi adag oo la xidhiidha sida uu dalka u maamulay iyo sida uu reer saaxil uga qadiyey kuraasta siyaasiga ah ee gobolka iyo dhammaan badal iyaga oo tiriyey xilalka ay xukuumaddiisa ka hayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuma qancin jawaabta uu ka helay dan iyo duco waxaana ay taasi sababtay in madaxweynuhu uu ka cadhoodo oo uu kulanka ka baxo isaga oo markii dambena isku dayay in uu kala qaybiyo gudida beesha ciise muuse ee dan iyo duco oo uu qaarkood warbaahinta soo fadhiisiyo balse uu ku fashilmay markii dambe ugu dambayntii waxa waqtiyadii u dambeeyey isa soo tarayay dareenka madax dhaqameedka siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha habar awal kuwaasi oo ku talinayay in aanu dalku xaaladan ku sii socon karin isla markaana loo baahan yahay isbeddel arrintan ayaa ka dhigan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu deegaankiisa faramaranka joogo inta aan la gaarin deegaanada kale ee dalka.